<مترجم> أبين <سؤال> ونعكسن كسر وادا وراك هجي بيان عا وقضا بدو جو وين وحى كم ذا أقل كسرة أشجعي إن رئيس الوزراء كحجين كسومالي يقول لي يحب إن ماذا قلها هذا بمحى تهاي صابته برنامج كا دي كوجها هنا تايوان وهرجيسة كرنسة سائس بيتال أي كوكا عيسو أما أي كوبا إن كبر لباتين مليون أو دولار دولة الصومالي وأمرة أرز دول كتير جن عصت هذا مقدشو شينها وحى أشجعي إن أقرب تاجين يهاي ماذا حبنا ندا يمني ماذا الصومالي يعني dowlada soomaaliya oo abaabul dagaal ka wada deegaano ka tirsan gobolka galgaduud qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asaxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomanitransfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada rio moni transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista deg degga ah ehelkaaga iyo saxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riaman transfer hadda ka qaado i b s bank faafaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada sharshadda ku qoran xaajiga arooskaiyo xaflad guurdhigayow warkaygaan xaqiiqda xuuraamiyodhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural caynweeg xaakim waa ku siiyaya xasilsay u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubiguna ku siyaado ee muqdisho home center gabadha xaajig uqaad muqdisho home center waxay diyaarku ula tahay dhammaan nocyada aqallada jiifka fadhiyada iyo qalab kastao reerka looga baahan yahay qalabka xafiisyada roogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektroniga ah waxaana ay ku taallaa degmada boondheere gaar ahaana nawaaxiga isgoyska juba ama busli kala xiriir numbarrada shaashada kaaga muuqdamarkalesoo dhawaada daawadayaala intaasi waa qodobada ugu waawena ee wararka caawaee أقل كسرة الصومالية يا وحى والشجعي إن رئيس الوزراء كحجين كصومالية صالح أحمد شامع واللي ميح من مدي وكلها برمان كأقل كسرة الصومالية رئيس الوزراء كحجين كضل كصالح أحمد شامع يا اللي ميح أقل كسرة كدي مركي وسحة ذي رواي أفرك لفردي وسحرير أها سد الله والشجعي ورك صوب هاي قلها أقل كسرة الصومالية قدوميها قلها أقل كسرة عبد حاشي عبد الله وقلها كهرقري أما قلها كهرشجعي warbixinta ku aadan lumitaanka uu lumiye xubinnimadii golaha aqalka sare ee saalax axmed jaamac senatr saala axmed jamac ayaa waxa uu sheegay in aysan sabab lahayn maangal ah oo uu soo gudbiyey maqnaashiyaha afartaasi kalfadhi kalfadhi oe uu kaga maqnaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka somaaliaod hal maalin hadduu yimaaddo kalfadhi kolkuu jiro qofka xubintii hal maalin hadduu yimaado uuna inta kala iman waxa weeye kalfadhigaa wuu joogay weeye qofku laakiin isagu laba sano iyo lix bilood baan filayaa inay tahay weligii hal maalin halkaa isma soo taaga kursigu waa bannaan yahay arrinta buuxinta waxaa weye xubnuhu isku mid ma aha kuwa dowlad goboleedka waxaa weye hadduu bannaanaado xubintu hadday bannayso waxaa loo dirayaa dowlad goboleedka qaabkii lagu soo doortay ee halkaauu kaga soo baxay buu soo marayaa kan waxaa weeye afartan iyo lixda xubnood waa afartan iyo lix xubnood oo

ugula tartamay ibrahim iidda sulaymaan guddoomiyhii hore ee maxkamadda sare ee dalka haddii uu waayana waxaa lagu beddeli doonaa booskaasi qofkii horay ugula tartamay sida warqadda lagu daabacay bogga golaha aqalka sare lagu sheegay ilaa hadda ma jirto wax war ah ama jawaab celin ah oo ka soo baxday senater saalax axmed jaamax oo ku aadan tallaabadani alaigakalfadhiga golaha aqalka sare oo buuq arintaani ka dhex dhaliyey ayaa guddoonka waxaa lagu eedeeyey in la jebiyey xeer hoosaadkii golaha u yaallay senatarada qaar oo ka soo hor jeedsaday arrinkan ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn meel loo noqdaa ma jirto dastuurkan ku dhaqmayna haddii senatar walba uu cabdixaashi intu beddeli karo mid kale soo magacaabi karo sari raysal wasaare xabse cabdi barreer quraastoo dhana cabdixaashi bedelanaa ma ahan cabdi xaashi suuq su qorqoor mas-uul nooga ahaayo ciddii ou qorqoor warqadda kusoo saaray unbaa maaragta senator noqota waa tahay arintaasi wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gedbin doonaa iminkane hargeyse ayaanu aadaynaa xukuumadda taiwan ayaa hargeysa ka dhisaysa cisbitaal ay ku kocayso in ka badan labaatan milyan oo doolar xukuumadda taywan ayaa waxaa laba iyo labaatan milyan oo dolar ay sheegtay in ay ku bixinayso dibu dhiska cisbitaalka guud ee hargeysa <muchos> iyo laba milyan oo doolar oo dheeraad ah oo lagu taageerayo doorashooyinka soo socda ee somalilan taasi oo xoojinaysa xiriirka labada dhinac heshiiskan lagu casriyeynayo cisbitaalka guud ee magaalada <muchos> hargeysa ayaa waxa u kala saxiixay wasiirka caafimaadka somalilan xasan maxamed cali gafaadi iyo sidoo kale wakiilka taiwan ee u fadhiya somalilan casriyeyntan cisbitaalka waa qeyb ka mid ahayd dadaalada ballaaran ee taiwaan ay ku dooneyso inay kor u qaado adeegyada daryaalka caafimaadka ee somalilan maalgelinta laba iyo labaatanka milyan ayaa la filayaa in ay horumariso bixitaanka daryaalka caafimaadka ee caasimada iyo sidoo kale gobollada ku xeeran labada milyan ee dollar ee taiwan ayaa waxaa la sheegay lacno carrabaaboy in ay ugu deeqday hanaanka doorashooyinka ee somalilan sida laga soo xiganayo ila madax bannaan oo ka agdhow heshiiskaasi taasi oo a ujeeddadeedu ay tahay in lagu taageerayo doorashooyinka dhaqaalaha ayaa wuxauu ka caawin doonaa u diyaar garowga doorashooyinka soo socda ee xukuumadda hargeysa war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska wakiilka taiwan ee hargeysa ayaa waxa lagu sheegay

دولة الصومالية يا وحي أمرأ أذك دول دكتة ووين يا مجلة مقدسه كدي مركي أمرأ داسي علوس كسب بحن لغفرة جناح ستدا إن أحد بريتاع صدق يتبان أكتوبر عنو تشير كرنين وح يبسي بعها هل كأمرأ داسي لشجعي إن أيهين قوة دولة أي صوصارتي أولو بحيها إن أفليان أفليان كأبوليس كصومالية عبد الفتاح aadan xasan oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu soo qabqabtay ganacsata bacaha ka ganacsada ayaa waxa uu sheegay in ay ka digtoonaadaan ganacsatada haddii ay u hoggaansami waayaan awaamiirta dowladda soomaaliya ay geli doonaan hakadgelin doonaan ee sida hadalka oo u dhigay ganacsiyadooda oo sharciga la horgeyn doono subaxa axadda oo beri ah ciidanka waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan suuq walba oo lagu arko inuu isticmaalayo bac waxaan uga digaynaa suuqyada waaweyn ee caanka ah inay ka digtoonadaan isticmaalka bacda hadday joojin waayaan ganacsigooda hakadgeli doona awaamiira la duldhigi doona waktigayna qaadan doontaa yuusan wakhti kaaga lumin ganacsigaaga lumin sidaa darteed u hoggaansan awaamiirta ka soo baxda dowladda dhanka kale afayeenka taliska booliiska soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aan la ridi karnin rasaas dabaaldeg ah taasi oo ku aadan xafladaha gaarkaa waxaan rabaa in bulshada soomaaliyeed ay ka digdoonaato wixii d luulijuun la mamnuucay in lagu dabaaldego rasaasta ayaa xalay qolo gaar ah oo dabaal degaysaa waxay isticmaashay rasaas bila bilaa caqli aan odhan karnaa sababtoo ah in rasaas la ridaa dadaa ku dhibaatoo waaya sidaa darteed dadna waa loo soo qabqabtay cid walba ee ku sugan magaalada muqdisho iyo guudahaan dalkaba dabaaldeg iyadoo lagu sheegaya rasaas nool lama ridi karo ciddii riddana waxay qaadi doontaa mas-uuliyadda wixii ka dhashadowladda soomaaliya ayaa waxa ay abaabul dagaalay ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka galgaduud gobolka galgaduud waxaa ka soconaya abaabul dagaal oo ka dhan ah al-shabaab kaasi oo wa ay wadaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo fadhiyo kala duwan la qaatay hogaanka ciidanka ee loo diyaariya duulaankaasi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka soomaaliya ysareyo guuto dayax abdi cabdulle ayaa deegaanka waniila oo hoostaga degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud ka sameeyey kulamo wadatashi ah oo ula yeelanayay saraakiisha ciidamada si ay ugu diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah sida la sheegay kooxda al-shabaab natiijada kasoo baxday kulammadaasi ayaa sida la carrabaabay waxa ay tahay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay weeraro ku qaadaan goobaha ay joogaan al-shabaab سجانتا اي وصو دجان سيدا هدالكا لوديجي لنجر سيو ادجي دا برشدا دجانا دا سي لكاسارو عال شباب سرعي جوتا دايا ايا سراكيشا هجانا دا وها او لوكال مي سي وها او كالاها لي كرانا دا دا مي سيدا ويو وربحنتا ان اذا مدى هوكا دالكا صوماليا اي هوتيا نوى دا تودا يسكو هران تودا سيلو هوتيو جولا هادا غالكا اي سوغارا اي دا مدى دولا دا صوماليا toddobaadkii tegey waxaa deegaano ka tirsan gobolka galgaduud ka dhacay howlgallo duqeyn ah oo ay dowladda soomaaliya sheegtay in lagu beegsaday xubno ka tirsan al-shabaab isla markaasina lagu burburiyey saldhigyadooda waxaa dhanka kale awaabu ciidan wada ciidamada isugu jira kuwa federaalka kuwa daraawishta galmudug iyo kuwa deegaanka ee macawisleeda loo yaqaano si ay gudaha gu galaan deegaanada la duqeeyey sida ay sheegtay wasaaradda gaashaanhigga ee dowladda soomaaliya ugu dambeyntiina shiinaha ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin madax bannaanida io midnimada soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed macalin fiqi ayaa maanta kulan la yeeshay danjiraha shiinaha ee muqdisho u fadhiya an yun waxaana ay ka wada hadleen labada dhinac sida la sheegay xoojinta iskaashiga labada dal iyo dhinacyada amniga dhaqaalaha

ee wasiirka iyo shacabka soomaaliyeed maalinta caalanka soomaaliya ee ah labaiyo tobanka oktoobar waxaana uu sheegay inuu ugu uh, hambalyeynayo isagoo shucuubta qaranka ee shiinaha ka sida dhambaalkaasi dowladda soomaaliya wararkaeni intaasi ayay ku dhan yihiin daawadayaalle intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xigaah waabahdii wararkoo idinle sidaasiiyo nabadgelyo baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmatoo bedelna loo helin macaan badanoo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee sbagethos maqaayadda casriga ah ee sbageta hous waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwan bagethous waa maqaayad talyaani ah oo casri ah وحي كتا لما قال هذا مقدوش قارا هانا كيلومتر افر وحي نسار انتهي لا ميراها صوبة ودد كواد بدح ذو اللي عطا كلا حرير اسبقيت هوس تلفون الله شاشد هاكم موضع انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كيه اللي كران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لبعتن ميجا بايت سبير سكن اين لا سودان رسيف راي كجران انكبدن افر كون او كانال يبقى لال دقيقة او اه كو البلاشة fursad maalgashi oo dahabi ah tabta maalgelintaadu kuugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taaso oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso nairobi ka taagan maalgashoo taba caag ah adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow dabadeed taasa u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah ma doonaysaa inaad guri ama hanti ma guurto ah si fudud ugu yeelato magaalada nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso haddaba kaalay guri ama laba ka iibso taasa taawar oo ah dhisma shan iyo toban dabaqa oo ka kooban أفرق يبودو كلا فلاد استوديو هل إيه إيه قول يا إيه فدي لا بقول يا فدي يا صدق قول يا فدي بيحو هرو مريس بقول كي بالله باتنا لعك تدمرنا ست ترتيب ترتيبة وبيحو بالكستا وحربو أما دل صارنا الله مصعدان شركة التاسع يا كوك الله الساحة بعد من تجاك كونا ما مولى الساحة كونا كريني سي سيدو كلنا لعك تعاد كردا سيد أنا أي تاسع كوجس هدير الساحة ملك الدنيا كجس سكان تاي فرصة دم السيجار سيجار وقف فايدة يسنكره دتك شقيسته قربت شوكته يجن عصتها لسمع تاسع تاور waxa uu leeyahay wiishash casri ah matoorrada korontada dhaliya iyo ceelbiyoood u gaar ah barkin kaamirooyinka ammaanka ee c c t v jim aad u qalabaysan meelo lagu ordo qolalka shirarka qolka salaada maqaayad kafetereo iyo adeegyo kaleoo muhiimah dhismaha tarsatower waxaa laga dhisayaa xaafadda kilimaani uo qiimaha kilada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso xafiiska shirkadda tarsa roberts waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha sunni blasa wangabala road nairobi wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka telefoonnada iyo baraha bulshada shaasadda kaaga muuqda